kuwani waa cutubyo ka mid noqon doona ciidanka komandooska gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed dhowr bilood oo diyaar garow iyo tababar ay ku qaateen xerada Turkisom ee Muqdisho. Kadib waxay maanta u ambabaxeen dalka Turkiga, gaar ahaan dugsiga tababarka komandooska ee Isbarta, halkaasoo ay ku soo qaadan doonaan tababarka aadka u sarreeya ee komandooska adduunka. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, taliyaha ciidanka dhulka, iyo saraakiil kale oo Turki iyo Soomaali isugu jira ayaa maanta ku sagootiyey garoonka Aden Cadde Airport. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka, Jeneraal Maxamed Tahliil Biixi, ayaa ciidanka maanta baxayay kula dardaarmay inay gutaan waajibaadkooda qaran. Difcadan hadda baxaysa waa difcadii toddobaad ee horinta koowaad ee aadaysa waddanka Turkiga. Waxaan rabnaa inaan u sheegno shacabka Soomaaliyeed meel u joogaba, waxaanu haynaa inaanu gacanna ciidanka ku dhisno, gacanna ku difaacna waddanka. Waa naga go'an tahay. War soo idinkama go'ana? Ma idinka go'an tahay? Ballan ma ku qaadeen dalkiinna iyo diintiinna inaad u dhimanaysaan? Anna waxaa naga ballana, haddii Ilaahay nagu simo, Ilaahay yidhaahdo, inaan idiin cadaalad samayno. Ciidan laguma dhisi karo, dad laguma hayn karo, khaasatan weliba rag u badan cadaalad la'aan. Cadaalad baa naga go'an. Kiina wax barta oo sida fiican u barta, iyo kiina aan waxba baran inaana isku mid ka dhigin. Warbixintana waa naloo soo gudbin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa inaad tababar dhammaystiran oo dalkiina aad ku anfacdaan aad soo qaadan doontaan. Ciidamadii gorgoro idinka horreeya Soomaaliya guul bay u soo jiideen, iyo magac adunkuna aad guul u soo jiidi doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay in dowladda federaalka ay muhiimad gaar ah siinayso dib u dhiska ciidamada qalabka sida si loo helo geesiyaal difaaca dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Waxaana uu ka mahadceliyey taageerada joogtada ah ee dowladda Turkiga ay siiso Soomaaliya. Waxaan u jeednaa dhallinyaro Soomaaliyeed oo tababarkooda aasaasiga ahaa ku dhammaystay Soomaaliya, haddana u socdo Turkiga si ay u soo tababartaan, ay dalkooda dib u soo laabtaan. Waxaa saaran waajib tababarkaas in si fiican ay u soo qaataan, sidii taliyaha sheegay, dalka ku soo laabtaan, ay difaacaan dalka, dadka iyo diinta Soomaaliya. Inay difaacaan baa loogu baahan yahay. Waana fursad dad badan oo Soomaali ah ay helin oo idinka maanta hesheen. Fursadan ka faa'iidaysta. Ciidamada Soomaalida aan dhisayno waa ciidamo shacabka Soomaaliyeed naftooda iyo maalkooda iyo diintooda difaacaya way. Loogama talagalin cid kale inay dhibaato u geystaan dalkooda, inay mas-uuliyadii dalkii ay qaataan, dalkooda difaacaan, cir iyo dhul iyo badba inay difaacaan. Dadkii difaaca lahaa dalka dhiiggooda u hori lahaa waa idinka. Aniga dowlad ahaana diyaar baan u nahay inaan xuquuqdiina aasaasiga ahaa ilaalino. Ururka maanta ka ambabaxay dalka ayaa noqonaya ururkii toddobaad ee guutida 17-aad ee ciidanka komandooska gorgor. Cabdifitaax Cabduqaadir Akhyaar, SNA Radio, magaalada Muqdisho.